booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay wiil la dhashay atooraha badda oo dhowaan Muqdisho dib loogu geystay. Wiilkan ayaa sheegay inuu ku qancay natiijadii baarista ay sameeyeen booliska Soomaaliya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaali u sheego maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay arrimihiisii ay jiraan xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiska dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska akoomada oo wiilka lahay ayay i tusan lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadaayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku siisiiyo way i tusan. Sidaas daraaddeed maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oona i weydiinay sida wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii arrintii ayaana ka wada hadlay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga haddaraad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay diyaariyeen galdacwadeed lid ku ah gacan ku dhiig le leflefo oo horey u qortay dilkan in isagu geystay sharcigana la hor keeni doono. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horey shirkayga jiraayd ugu qabtay waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jiraayid u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jiraayid waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: nambar kow, in la caddeeyo in dilkan uusan shabaab ka dambaynin; nambar labo, sida warkaygaba laga dheehan karay waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii; nambar saddex, shirkayga jiraayid wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey, shirkay jiraad ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo toban saacweynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu shabaab ku dambeeyna. Waxaan ku daraynay hadduu shabaab ka dambeeyey ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskii ahaayeen, ninka markii la daaweeyey gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay hayeen, xogtii ay dabagaleen waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo eelkina hadda isma wakiilka yahay kabtanka aan tusnay, akoon ka mid a akoonnada uu furay gacanku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo baasiweer nambarkii furay inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay $3,300 waa $50,300 oo lahaayo gacanta lagu haayo, booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada ii dahabka iyo shirkadda taaja. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku haayo taleefanada lacagaha ku soo dhacaysa oo hadda $300 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaan u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysan aan haynaa, dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoonka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanayay. Aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cabaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkay ka muuqata waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen, lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamadda horgeyn doonaa, ehelka annaga u wacnay. Markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laysku qabsaday maba ogeyn ayaga, waa runtiis hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waa fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashima la'aanay ku dhacdaa. Laakiin booliiska Soomaaliyeed marna muhim goobin, marna ma gefin walaalkay. Dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 saac kiiskan kusoo laalno, 24 saac ku baarno, 24 saac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan soo dhiraandhiriyey taliya soo maray
saraakiil soo maray la soo baaray waayo marka walaalkayna wixii intaan sheegay inaan la wadaagno hadii uu rabay sharciga noo diidaayo sharciga wuxuu nafara dhibbana iyo eedaysana inaan u kala cadaalad farno waxaan u xaqiijinaya bulshada soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka buliiska soomaaliyeed dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan aqoontana waa leenahay haddii dhaqaal ahaan dalalka caalamka aan ka liidano aqoon ahaan waa la sinannahay maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba kaamilisiisi ku xiran tahay wax walbana la caddayn doono insha allah waana mahadsantihiin aan abdalmal ismaaciil telefishinka star muqdisho